kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay abaarta daba dheeratay ee saameysay dadka iyo dunyada ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sheekh aadan madobe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay ee macluusha ugu geeriyoonaya qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa uu tilmaamay inta aan la gaarin xilli roobaadka in gurmadka la gaarsiiyo dadkaasi maadaama xilligan baahi weyn ay u qabaan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga ku howlan gurmadka abaaraha ka jira gobollada dalka ayuu ugu baaqay in si degdeg ah dadkaasi ay uga jawaabaan baahiyaha ay qabaan. Waxa uuna xusay in gargaarka xilligan dalka soo gaarayo loo badiyo goobaha macluusha daran ee ka jirta ee dalka. Waxaan anigu soo jeedin lahaa bisha hadda lagu jiro September iyo October in gargaarka la kordhiyo si maaragtay xilli roobaadka ka hor meelihi la gaari karo gargaarka la gaarsiiyo. Waxaan kala rabaa inaan u sheego xukuumaddani ku mashquulsan iyo guddiida qaabilsan iyo hay'adahaba gobollada naftarkooda abaarta guud ahaan dalka way jirtaa, haddana gobollada waa kala daran yihiin. Afka waa la sheegaa, markii la sheegahayo meel heblaaya ugu daran heblaaya ugu daran la dhahayaa. Markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si gaban uga habsatay oo shalay la tilmaamayay, markii waxa la keeno waxaad arkaysaa haddana maaragtay wax zaa'id ah oo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid. Iskumidaa laga dhigayaa taas naftarkeeda. Waxaan leenahay gobollada ugu daran yacni gaajadooda bilaawday dadka inay macluul u gudubto, dadka qaar geeri bilaabeen, in bariyoritida la siiyo oo maaragtay ayaga si gaar ah raashinkana loo badiyo, gargaarka loo badiyo, siba sidii dhibka u kala badan yahay in maaragtay qiibinta laga dhigo. Taasna maaragtay waan ku baraarujinayaa xukuumadda iyo macnaha hay-adaha ku mashquulsan. Waxaan rabaa maanta ujeedadayda ay tahay baaqayga uu yahay arrintii abaarta markii hore waa la sheegahayay abaara jirta, weli dadka markaas waa noolaayeen oo waa ficnaayeen oo waa dhaqaagi kareen. Waxaan ogaanay warbixinta aan ka urursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaaj u dhintaan. Xilligan hadda la joogo adduunyada horumartay oo yacni caalamka dhan haltuul amal yacni wax allaal wixii dhibaatigan loo qiibsanahay inaan gaajo dadka u dhintaan oo wax lala gaari waayo aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, caalamka idii maaragtay hay-adaha samafalka iyo wadamada deegaha bixiyo, waxaan codsanayaa oo aan ugu baaqayaa in arrintaas wax la taaban karo laga qabto. Haddii muddadan maaragtay labadan bilood September iyo October gargaarka la ballaarinin oo lala gaarin, waxaa noo muuqata aan waxba laga qaban karin arrinta gaarto oo dad badan sagaashan labadii oo kale inuu dalka ka dhaco. Dareenkaasa inoo muuqda marka sababta maanta arrintan aan baaqeeday aan maaragtay inaan u jeediyo sababay, waxaa maalmahan dhan runtii waxaan ku mashquulsanaa maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay dalka aan maaragtay aan ku ahay, waxaan urursanayay ilaa labada maalmood dhan yacni gobollada saday xaaladooda tahay. Ilaa shalay runtii warbixintana soo gaarayso waxaan ogaanay in dad badan oo maanta nool gaajo daraaddeed laga yaabo inuu dhintaan todobaadlan soo socdo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad mar saddexaad adkaynayaa in gargaarka la ballaariyo. Taasaan anigu ujeedadeyda ugu weyn ay tahay. Insha allahu dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inaan afka keliya wax laga dhihin, ammaanka dalkan wax lagu gaarsiin karo, shacabka lagu badbaadin karo, dowladdan isxilqaan horle inay maartay anugunaan maartay runtii ku tallaabsan waa lanooga baahan yahay guud ahaan aniga u kala haraynin. Hadalka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay sii korortay abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya oo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana dadka qaar u sii dheer abaarahaasi dagaalka baaxadda weyn ee xilligan ka jira gobollo badan oo ka mid ah dalka sida Galgaduud iyo Hiiraan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.